ganacsadaha weyn ee Omar Company ayaa bilihii ugu dambeysay waday taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen isla markaasina ku jiray biyo dhaamis uu sameynayay dadkaasi iyadoo biyo dhaamiskaasina uu si raaciyay raashin ay ka dhigtaan cuntooyin waxayna dadkaasi ganacsadaha Jaamac Omar Ilaahay uga bariyeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro raxiim waxaan joognaa ilka weyne iyaan joognaa beesha ilka weyne anigoo ah gudoomiyihii beesha waxaana soo gaaray 6 booyadood iyaan soo gaaray beeshuna si fiican bay intii u qaadatay Omar iyo cid kale ka qayb qaadata arrimaha abaaraha iyo dhibaataha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna uu ka ajrisoonaya maanta hadii la guuron yahay maanta beesha ilka weyne 6 booyadood waan ka qabnaa aadna way u ballaaran tahay waxa Ilaahay mahadiya أنت ولا إنما نقول بالله هذا عمر إلى كجسايسي تنبي سنة الله كضاف أنا أقول ضياء مع عاشر كذا عمر جروب وحنا كان كغور بحنايا كقرب غدا شدة كقرب غدا نيني تاكلين تا دتك أي سامين أماره هذا شركة عمر هاي كقرب غدا شدة وحكومة تلبق يبغى qaybo waxay biyo dhaamin aan dadku sameeyay maadaama xaraad badan uu jiro dadku biyihii ka dhamaadeen ugu jiray barkadaha iyo cunto qaybintan qaybinay waxaan cunto qaybinay labada gobol ee Boorama iyo Gabiley waxaan qaybinay mar December waxaan qaybinay 3500 oo qoys ayaan cunto qaybinay oo isku jira gobolada Gabiley iyo Boorama بيلامي تقعدنا خورا وحن بلاوني بيشن بيلوجيدي ويا بلاو بيشن يا بلاوني ورانتيدي يا بلاوني وحنا وقلت له بويد دو حي 3 تدك عد والبا فري أيه بويد 3 بيدك ولا بسي حبي كل كان بيلامي تكسب له حكم منها من وقت السرير مقالة جيبلي قالوا إلا أيو بنكا وشارو دن وعبد الرزاق أحمد هيان الكعساء شبكة ورارك قبيلة نيوز نتورك مقالة قبيلة